xilibi la'aan xooggan ay ka jirto deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa kulan looga arrinsanayay arrintaasi waxa uu ka dhacay magaalada baydhabo oo xarun ku meelgaar u ah maamulkaasi kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedkaasi iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka baay iyo kan degmada baydhabo ee xarunta gobolkaasi dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka qaybta ka ahaa oo heshiis ku kala saxiixday kulanka ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulanka iyo muhiimadda uu lahaa. Mashruucan waxaan ugu talagalnay in aan ka kaabno bulshada reer baydhabo dhinaca biyaha, waxaan iska kaashanayaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyo kambaniga Warjanay. Wasaaradda iyo guddoomiyaha may markhaati ku yihiin markan arrintiyadaha ITO hata bilaawdo doonta haddii ilaahay adma bani aadamka usumarno kumaaramaana may bobiyow heliiskan oo may la raayusaa dhexmaraha ee lamada dhina Warjanay iyo NRC iyo wasaaradda gaar oo hata biyo la geysiyey meelihii kaamumkii dadka habaraka ay deganaayeen, gaar ahaan dad u sugano waayihii dambe hata habaraka ay meeli inka badanaayeen iyagu meelaha talafadahay in mashruucan ka fuli la fadahay marka eediyada han dhawaayaan galay in dadka baahida aan qaba biyo magaalada kumida iyo dhinaca qaxootiga in biyo lagu sii mashruucan lagu faa'iideeyo dadka tawaalaysa. Saas darteed wasaaraddu may garab surintay in wal alla wal kast oo biyo ku saabsan oo dadka dhibaataysan lagu deersiyo inay wasaaraddu ku qayb qaadato muhiimad gaarana leeta inay shaqaalaha wasaaradda iyo kambaniga iyo NRC ku wada shaqeeyaan. Abshir Cabdi Abshir Isi, Urban City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.